دولد إنجليزكو أمرك سوصارتي كريها عصب أما إسكولادا حفيسيا دالا ديساي إنه قصب تحي إني ليهين مسخولة رجع يدمر أكلا بحسن وحلقيا بقى إنه أديق عادي كولادا هاي وعادن وحبا واركين ليبا إن مسخول وده استعمالا لبدا جندر أما نينكا إيناكتا وهذا الباب لغا قرى له لكن وحا أنتان وده مدو داد أقول لينا إن qofka binaadanka uu noqon karo wuxuu rabo ninka uu naag noqon karo naagtana nin ay noqon karto laakiin dhibaato waxay kala kulmeen isticmaalida public toilets musqulaha ee dadka u dhaxay waxa dhacday mareykanka hata ingiriiska ka dhacday in qof nila oo iska dhiga dumar in laga soo bariyo musqusha dumarka oo loo sheegay inuu aado musqusha ragga markuu waxa dhib ku noqotay musqusha ragga inuu isticmaalo markuu waxa muddo qorsheynayeen in la joojiyo musqulahan separate-ka oo la sameeyo waxa iskoolada meelaha la isticmaalo public xafiisyada supermarket-yada meel walba dadka isla isticmaalaan in ay noqoto waxay ugu yiraahdeen natural gender toilets musqulaha la isla isticmaalo laakiin dowladda Ingiriiska hadda go'aan ka soo saartay waa qasab ama iskool ama guri guri waxa sheegaa oo ama students loogu talagalay ama wax loogu talagalay xafiisyo meel kastoo public isla isticmaalaan in loo sameeyo laba musqul oo kala duwan anaga waa isku huridnaa laakiin dadaa shaqaysanaya dadaa xumaanta se u faafi lahayd waqti gelinayo albaabkii laga soo xiro albaab kala furaayo waxa laga yaabaa anagana ku mashquulsanahay tuulo hebel maanta lala wareegay iyo tuulo hebel wax ka dhacay adduunkana dhinaca kale u socda waqtigii waa sii dhamaala xumaantii oo sii faafaysaa waxaa u malaysaa mataqaanaa aakhira ama maalinta khiyaama inay dhacayso annagoo looma dhammo iyo tuulo hebel lagama bixin iyo tuulo hebel aan qabsanno ku jirno marka ilaahan ka baryayna waa xilligii adduunka intii layska lalaabo rabbigaada loo noqonayay la cibaadaysanayay oo buuqan iyo balaayadan i laga bixilahay dadaa waqti waxay gelinayaan xumaanta inay guulaysato adigana waxaa lagaa rabaa inaa waqti gelisid inuu wanaaga guulaysto asalaamu calaykum waraxmatullah.